waxaan u wanaagsan dadkan damar iyo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos ah idinka soo gudbinayno studiyaheena ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee qaranka Mareykanka. Dawadayaal, sida muuqaalka baad ku aragtaan, waxaa garabkayga midig fadhiya Yaasiin Saalax Ducaale oo ka tirsan Somali American TV oo haatan kasoo nabad noqday waddankii amaba Soomaaliya. Barnaamijkeenna gudaha waxaan ka hadli doonaa bal xaaladda guud ee Soomaaliya, wadciga iyo duruufaha dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, dhinaca caafimaadka iyo dhinacyada kale ee dhaqaaluhu uu ka mid yahay. Marka horese aan ku soo dhaweeyo Yaasiin Ducaale studiyahan. Soo dhow Yaasiin. Aad iyo aad baad cali u mahadsan tahay adigii Somali American TV. Muddo dheer baad naga maqlayd. Aad iyo aad. Bal mar hore ii guud mar xaaladda guud ee dadkii iyo dalkiiba sida ahay. Cali, sida aad sheegtay, dee waxaan ka yimi dhulkii hooyo oo Soomaaliya aan jiray ilaa iyo 6 bilood aan jiray. Bilaha markaan kuu sheego, wallaahi waa horta dhulku aad buu fiicnaa. Oo dee dhulkii waxa weeye waa dhulkii Soomaaliyeed, waxa weeyaan dadku waxa weeyaan barwaaqi ku jireen. Iyagu ma arkaan, laakiin inagu dee waxaan u arkaynaa inay barwaaqo ku nool yihiin, hawadii fiicnayd, roobabow daayey. Laakiin Cali, oo iska dee shaqo iska baahsan oo ah shaqalaan waa jirtay, dowlad la'aanna waa tabayeen dadku. Oo dee waxaa ka dhinnaa wixii dowladda qaban jirto dhan baa ka dhinnayd. Laakiin dadku waa aad bay fiicnaayeen. Waa iska nool yihiin, waa ordiyeen. Marka aanay hay'adihii sidaas sheegtay aanay jirin, shaqooyinka aanay jirin, dadku guryaha iska fadhiyaan, maxaa dadku marka ay biis ku yihiin ku mashquulsan? Aliyow, waxa weeye arrinta aad kula yaabka badan oo aan had iyo jeer aan eegi jiray. Waxaa ka mid ah arrinta aad weydiisay oo ah, war dadkani haddaanay shaqa jirin, subaxda qofku aanu soo kacaynin, shaqaynayn, dib guriga ugu noqonayn, maxay sameeyaan? Waa arrinta ilaa hadda aan 6 bilood ugu qaatay ima raadiyo oo aan garan waayey. Dadkani waxa weeye Caliyow, dad aad u qurux badan, dharka gashan yihiin, si u nool yihiin, qaabka u nool yihiin. Waxaa laga yaabaa saddexaas ninkaasi imuu qabo ciyaar aad u fara badanna leeyahay. Haddana aanu subaxdii shaqo toos ah aanu aadin oo kasoo noqonayn. Dadku waxay soo kacayaan markay tahay 9:00, maxaa la fadhiisanayaa, markaas siyaasadu baa la iska wareysanayaa. Farmaajo muxuu sameeyey, hebel kale muxuu sameeyey, Soomaaliland baa tsaatiri, Puntland baa tsaatiri. Saacadahaas oo dhan wax lagu dhammaynayaa, maqaxishaa ka kac, maqaxii kaloo shaaha tigisa, fadhi ku dirir adigu. U wada siyaasada. Laakiin wax kaloo camala marka laga reebo dee dowladahaasoo dee xoogaa dowlad goboleedyadaas xafiisada yareer dadku fadhiistaan. Laakiin dadkii shaqadii aad bay ugu soo taagan yihiin, dhulkuna dee waa ugta wada shaqo. Soomaaliland oo kale, Hargeysaad joogtay, waxaad joogtay Ceergaabo, aan ku weydiiyo xafiisyada dadka ka shaqeeya dowladda u shaqeynaya. Saacada intee lagu shaqeeyaa? Goor maa la shaqo tagaa, goor maa la soo raacaa? Aliyow, waa arrinta ilaa hadda isweydiinayay. Waxaad imaneysaa xafiiska xidhan, waa nasiibka ku soo baygo. Qof kastana oo markuu jeclaado yimaadaa, ma aha waqti furan, ma aha saacad furan. Maanta waxaan iska jeclaanayaa inaan shaqada iska guuyo. Waxaad ma arkaysaa radio la tuuban yahay, dadka tuuban yahay oo sugayo qof ka shaqeynayay? Aanu qof ka shaqeynayay imanaynin. Marka waxaad arkaysaa, markaasaad weydiinaysaa oranaysaa, war qof kale ka shaqeynayay maxaa ku dhacay? Wallaahi maalmahan maanu arag. Warba hebel wac baa lagu waranaya, warba hebel u yeedho kaalidhe meeshii shaqada waa lagu sugayaa. Male wax iska jwal ah oo u deedan oo ah saacadda iyo saacadda way maatamaataa oo meesha marka waa markuu jecel yahay. Marka xafiiska iyo xafiis iyo dukaanka lagu iibiyo timirta waa isku mid. Maxaa u dhexeeya farqa? Waa isku mid. Kaa timirta fiican oo qofkii uu leeyahay waa kastamar iyo waxa kasoo bal orotag. Laakiin xafiiska dowladda dee lacagtaadina waa ku socotaa. Waxna kaaban gelin hadday fadhiisanaya hadagii kale xisaabina ma jirto waxa qofkii la xisaabtamayo. Ninkii dhammaa wax laga yaaba wasiirkii dhammaa ama wasiir ku-xigeenkii dhammaa oo la rabay shaqaalihiisa ima la xisaabtamo la xisaaban maayo. Warbeel hebel wac balbal xilligaas maxaa dhacay buu ka oranaya. Intaasay kaga baxaya. Waxaan dooyaan ku weydiiyo isfahamka qurbajoogta iyo dadka dalka aan ka bixin. Tusaale hadaan ku siiyo, anigoo kale muddo dheer maan tegin, dan maanta dhoofo oo Hargeysa tago, waxyaabaha iga horimaraya dadka aan isku qabanna waan isku horimarna maxaa ka mid ah? Aligoota ugu horreysa isku qabanaysid. Waxaad imanaysaa, waad isku ogtahay dee waddankan aad joogti. Inta badanna dee waddankan nidaam iyo system iyo kala dambeyn buu leeyahay. Qofkii waxa weeye waxa laga yaabaa imaad timaadid xawaalad ama waxaa timaada imaad xafiis timaadid ama dukaan timaadid. Marka ugu horreysa qof walba sii loosu kala horreeya loo kala caawiyaa. Oo maanta haddana anigu soo horreeyay saf baan gelayaa. Hebel soo kaalay waa la caawimayaa, hebel kale kaaw, saasay shaqadu socotaa.
وحوي هلك نافك صوت صاريا أديك أجي هلك تجوي من هلك سكات هجية من هلك سكات هجية من هلك سكات هجية قرن ميسيد صفكي ميلات كبيرة مكاسر رعدة مكانات رعدة مسك كلا رعدة قرن ميسيد نيكا عاوم يا ميسي تجوا مسؤولية هيا أورن ما يورسف ولا قالوا تدك من نيت بنو عاوم يا ويارا ما نتولين وسكس وساور سورته حاجة صفك بلاودا دبعت كلو كوتشر واحد منس حفيس بعد منس halkay yaabaa imaad xoolo leedahay ama aad leedahay to waxaagu ku yihiin ee moqta shagrad ku yihiin aad rabtid wixii kooniimaad u lahadishid ma jirto nin baa iska soo baxaya adigu hawshi wada ama iska soo galiya daf halkaas ku fariisanaaya horeba baa suugay markaad u dhameysid daana waxa ku suugaya waro marka waxa way wixii oo dhan gabgabti in adeeg baa u socda dadkeedka waa lagu socdaa dhaqankan ha waxyaali oo dhan baa waxay ka dhiman in systemkii dowladnimo baan jirmeysh bi jirin baa ama kala dambeynti baa ta aan مع الشدة كل واحد وتمام مهرجس قال إنته واسمع الشدة ولا هي على يهدا تولد دكتي ماشي هذا مريك قدو والله حنو ملاين يوم ورين لها دالر كرتوا بابا وحوي كوب شه بده حكوا أبي سلام دالر يي دالر يي برش وير والسوق قد مرشة ملاها بنان كلا فريستو ب 50 سنتي 25 سنتي أجيب وحوي راسين كي وحوي وكونتون دالر نيف كيو حلقاسي نيف يربس لغة سوبر ما أنت نيف سو يرخلو بقول بقول يلا واتن بالغورنايا دولار ها شاتي قاعد بديت بارو سوري بلو شاتي قاعد سوبر بس أروى شاتي وحوي والله هو كنتو إيدي بقول كنتو بل كنتو كان كنتو قد كنتو كي دولار سو ما دولار كي سوبر بركام عيشة دي وحوي أنا و وسيقة الجروب سار دوا تدا هو عنا ماشي دقة وحان أول واحد كنترولي يو ده تلفون كي تلفون كانوا ما جرتوا واحد ورقدا ما العجز سومالي ليه هاي وهذا سين كرتي واحد كسر تلفون كان كدريسة قف قف صو أيه ما أنت كش عادة وكش عادة يا and هكورة والله باتني يا ريسو يسوي اللي يريه هذا كله بدي لو باتن دولار مركا كان لو باتن سيسيد وكل لو باتن سيسيد وكون كنت سيسيد و too much لكن يوم ما أنت رم بساعة سوق دريا مش العقد كان أنا يو ودولار مبا صعدة دولار مبا حلو كل جدانيا مركا أنتوا بحلاقي يا أنتوا يا ريمان أنتوا النفر عادل بتيت meela qaar kood ba halaga seenaya 25 ila 50 anu meel la yiraahdo waan fariistay magacayna dad magacayd sheegay laakiin ay qurbo joogto iyo dadka marti soo yimaadaan oo fariistaan waxaan dalbanay saddex baan waxaan keegay baan dalbanay cheesecake iyo macmacaan yar haddii tan ka caawir warwayn misa waxa lagu yiraahdo 70 dollar wada ha no way fay ha haye sumeysha fariid maarto ku xidhiidaysay tahay iyo sidoo مش بركو هرجيس وهرجيس الحين بركا وحضر كسام عيشد دي دولار كي إيمان وقيمة بدن بلعين أو قيمة شو بمان تو حلقة يبقى كن دولار دل بحدي ما نسيه واشنطن دي سي كدرن من أبو هذا وده كان يتشوفنا ده وحضر كسام وكل جونجونية لكن حاجة وحنا كسوق المايان ودتك مش غطي جيان ودت سقينا يا ما أركي سيد ودي عاد فرب ده حلقة يبقى جورجي بركا تبغى قف كنو ليه مهار قف شقتك بركا دبعت هذا شرته ماشي العتر كان أيو معيشه سوء قال قرودا ارن دادكو سدا مساكينتا او نولا كرا اوكي ان مادام دادكو اي شيكتي ان اني شقاهينن بودي اما انتو دبا دادكا سومالي جو اي سوشيال ميديا سريسكي الو دي شقاخ لا مالك هاد عرفت ما انت ما خاي اعتمادي سوشيال تدكو ماشي كيسن جيري واخا لا ماشي كيسن جيري قف قف لا شي كيسن يارك ميسي قف ولا حو كجيدو قسليا نو ولي با غوني تليفون كسو غوني ميدا كلا اينو هل تليفون با سينا يو افر بي سيتا او ما خاي كول فلان افر دو افر كمبنيو ميد غولي سو تلي سومو سام تيلو ميد ولي با ميد ميد ما غالو ماركا دو نمبر غوني لي نمبر نمبر غوني لي هلكاس اي تليفونو دو انت هلكاس تا با هلكاس اركا سا دنا كاس با شقيو بيل با ادو ماركا ما حفيس با ويالا مس شندو كستا شتيم كسو كستا افر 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 تليفون ميد با ميد بولو سو باخاي هلكاس سو ماركو كدمار سو سو اخر سنه ميد بيل كيسو غوني ميد ولا بيل كيسو غوني ولي بدا ان انغو واخا وي واخ لاغيا بشين مار لينا قادو انت الله ميت او كجبيه كون دا ايوه واحد ماانيو لوغو شوب ايغا سا او جوجت با قف لبا قف با الله ليسا ولا لا لعقت وا كا دمات كوشوبو باد مقلس فضل لعقت كوشوبو واشن دال با كوشوبو 10 دال با كوشوبو وا كوشويسا او ساس او كوشويسا هادنا واخا وي ما جوكسانيا ساس بالي عودكا كو دوبن اف سوماليا ما ميد با ايغا يابي ان هورو مقل ها ماركا markan telefoon garaac Soomaali wax ma ku jiray soo yiraahda qofkaas lama heli karo waa mashquul fadlan ku soo celi maan dhawto waxa uu soo baxday aan horo arag wuxuu igu yiri ma haysatid lacag ku filan marka waxaan garanay maan u ila hadlaya si qofkii uu la hadlaya kale barbar baa khaldan tam aanu ma haysatid tam ma haysatid marba khald samaysa marka marka halka joogtid inuu ku yiraahdo ma ahayn income call ku waa free qofka marka hadda qofkii soo wacay hadaan lacag igu jirin way soo wici karaan waa free لكن تقالي يا ودي ألاقي فكرين ومركي أدريسي قفل أهلسي
كمبينينا كمبيني ما قالوا وما تكمبيني تلفون كل سويب شتاي سيم كارد كاغي قول تلفون قوني وسويب شتا سم تلفون قوني وسويب شتا ميت كسر تلفون قوني ولي ياسين اكو ديو نيدا داتكو ما دام اساسي يدرو فاي كوتران واسيد نيدود نيدود علي وتد الف عن ما كتريم سيد دات كان امي وحكل حكل دمي نو واخا لغا سدخ ده حاسب اسكلي رير بي اسكلي هي مشقتو هو يسو سو دنو يدن هو فيري هاد دور كان حاسب ستريس خضبا يا دور كان حاسب دور كان خاص وسو فانيت يسو انجبات سومالي واد غرانيس ادو واخا كلمجيران انا كا عرور بدن رير كي غير هير كي كبدن وفان واخا كان وي marka waxa weyn in wala min ku carur badan yahay ma ka baalgi ka caasis badan yahay ka caawantisan ninka looma gali karaa leeyo ninka sadex xasbu qaba laba tir ciyaalina waliyi okay aan su'aal kale doonaa ku diba in daqanka wax iska bedelanaya kale madama aad adigu markasta tagtid wadanka daqanka sax weeyaan waxa Soomaali badnaan jirta birga hore balan furiyada waxa jiri jirtay in qofku waqtiga aanu ka faa'iideysan oo sheekada ku soo qaado laba noo telefoonkooda hadliba mid u xiri aw state ha ana sunni baad haye marka kii kala xilmo insha Allah ku imanayo arweyna waayaan haye adu waxa samaysaa buuri ha sideeda ay balameen haye adu ila qiyaasi 12 hadaadi weeyd buuri iska tag si sawro si saw ha haye marka sideeda ila 12 ku inta u dhaxaysana ha hadaadi ka halkan ka draft grace ha uskan sabay tii karta gobol kale ayad kusoo noqon karta moqta time ka sidee dadku u faahfaahsan iyo balan kaliyo de time ku xufii aan yahay markay aad ku shaqeynaysaa time ki inta waxa sa qabanaysaa inta waxa sa qabanaysaa marka time ku xor noqonaya wax de qaal kula ah laakiin haduu de subaxda soo kacdaa iyo galabta aad wax sameeyneen time ku xukuma maaha balantu wax ku maaha mil ba tigisa meheradan ba tigisa hadaran sawir hebel oo kula balan hebel mi hebel waxa laga yabaa miska ka balkay gurigiisa iska aad waxa laga yabaa waa dhaqtar ama farmis buu haystaa ninkaasi waxa la rabay mujqood shaqooyo bogasta emergency oo imanayo debuka kurgisi waa laga soo kuucinaya macallay ma garayn waa dhaqtar dhan oo ku fuuymi emergency walaa garan ma halkaas ka fariisana oranay markuu imaado xogaa yar soo laabanaya xogaa guud yar ma dhamaada 20 yar soo tur xogaa yar kadib soo noqo xogaa yar kadib soo noqonaya xogaa yar baan ku soo jira waxba kama jiraan balantuna balantooda marka aragto qofka un baad arkaysaa laakiin balan Soomaali inta lagu dhigo la fulinaya ma jirto 24 hours waxa weeye timku waxa la maaha meel baa laga yaabay in ka shakeynay qofkaas haddana waa kula balamay balantiisa hadaan markaa isagu ka rabin haduu ka rabo ha laakiin hadaa adigu markaa dan leedahay ma helisid balantuna waxa weeye markaa aragtid laakiin balantu ma shaqeyso xagga waqtiguna ma shaqeeyo halaga yaaba saacadu kula balamay ma laba saac oo saddex saac kadib iska yimaado kula maxay taa waa iska caadi aan ku wadiyay dhalinyarada iyo dhoofka dhalinyarada dhoofka waxa weeyaan meel kale bedo ma jeedaan warkay arkaan dacaliyo adduunku hadda waa karoorad yar uu arko nin saaxiibkiisa oo waddankii dee shaqeysanayo intuu shaqeystid wuxuu ku shaqeystay horta garan maayo wadda Soomaaliya caliyo shaqada ugu badan Soomaaliya Soomaaliya laga helaa maanta haddii aad maqaaxi furatid ama dukaan furatid ama beer aad beertid qof bini aadan oo ku shaqeeyay ma helisid Soomaaliya ma arki sida hadana dadkii waa wada shaqalaan hadana helimiisa qof ku shaqeeyo shaqooyinka waa ka faanayaan nin walba wuxuu rabaa in xafiis dawladeed la geeyo dadko dhan way ajib nin maanta waxa weeyaan anigu beer aan leeyahay maqaaxib aan leeyahay dukaamo waa leenahay ma helisid way maad ka doontaa galbeed ama bari ka doonta dadkii ma shaqeysanaya iyo dadka oromada iyo waxa oromada marka wadankii shaqo waa leeyahay laakiin shaqadii dadkii ma rabaan inuu qabtaan nin wali wuxuu soo hanqataagaya oo raba inuu yimaado qurbaha meel tahay qaxootiga hadda waa buuxa erayo qaxootiga waa buuxa magaaladii hadda Hargeysa oo kale dadku saas u ahaan jiray karow gowdii dadka ma kala mari jiray hadda qof waxaad ka arkaysaa xagee war dadka xagu aadi turki baa la aadi walla yaa alle walla yaa fiisoo inkoodii qof ku bixi karay qof wuxuu horey waa jirnaa jirnaan buu ku baxay qof halkaas laga buuxa turkigi marka waa ilaahay wadankii dhamma tulooyinkii dhamma waa wada ibar waxa halka saymiso soo baxal kuyubiyaan hadda waxa fumata Canada Uganda iyo laga soo galo dadka la soo dhoofiyo gurguru loo soo qaado een Mareykanka waa laftiisa hadda soo guraaya turkigi Soomaaliya waxaan maleeyay bar dhow umad kale la wareegaysaa la banayn doon sida Afghanistan la kala qaybsanayo ah marka qof raba inuu joogo mid dadka marka dhex martay cid dadku de kale cid walba leeyahay dad maskaxdu ay horumar ay ka guuxayso hindisa fiican wada qorshayaal iyo dooni in dalku horumaro dad noocaas ma la kulanto ma la sheegay wala kulan dad de waxa halka saacadii oo dhaqaale fiican haysta saacid tahay hadana qurbi rabaan
waxaanaya maanta markuu ku leeyahay inuu passport-ka soo yar qaadan laaya inuu mar wadanka iman tago passport-ka imisa ku helaya toban sano ku helaya waxaan intaad waa dooftay oo shan sanoad sugaysay passport baa sugtay shan sano dhaqaalahaaga oo dhan baa kaa burburaya waxaaga oo dhan kaa burburaya marka soo noqon maysa soo noqosho ma jirto marka qof kasta wuxuu isku dayayaa soo qurbo uu kusoo geli lahaa inkastoo lacag haysta marka waxaad arkaysaa niyaddii ma fadhido waddankii wadad ku jirto imay wada tagaan baxaan arrin kale ayaan ku weydiinaya bal waxaad ka ogtahay yaasino waxaa jirta oo dad badan ay igala hadleen arrin ku saabsan korriimaha ilmaha sida usoo koraan waxaa lagu yidhi markaa nafaqo badan iyo wax badan oo ka maqan vitamino ka maqan arrimahaas oo loo aanaynayo cunto xumada xilligan cuntada la keeno soomaalida cunayo oo aan la garan karin sidayd ku soo baxday sida ku timi awgeed ayaa korriinka wax iska bedelaan tusaale haddan soo qaadan waxaa lagu leeyahay inanka kuu sheekeynaya meel kuugu yimaada oo da'diisu ay tahay 17 sannadood muuqaal ahaan markaad la sheekaysanaysid adiga xaggaaga wuxuu ka yahay 12 marka markaa tira adeer imisaa jirtaa wuxuu ku odhanayaa adoo 12 11 qiyaasi karaya 17 ama 18 baa soomaalida markaad joogtid ilmaha iyo da'diisu ma isu muuqdaan kuwa isla-eg mise arrintaa la sheegay waxbaa ka jira ale waa sax weeye aniga lafteeda waan arkay o meelaha waa tegey dhakhtarada oo la sheekaystay waliba kuwa ciyaalka la sheekaystay waana arkay ciyaalka yarar ale arrimo badan baa meesha ka jirta dhibaatada ugu weyn oo ka jirta dee waxa weeye dhakhtar ma jiro cunugu waxaa laga yaabaa si u dhashay in dee hooyadii intay soo qaato sarirta dhigato oo aanu dhakhtar soo arag oo aanu caafimaad kala marin qofkii lamaba ogaan karo cudurada iyo wuxuu qabo iyo wuxuu qofkuna korriinkiisa lalama socdo lama oran karo warkasi joyce badanna ma leh dadka dhaqaale ma haystaan caanaha haddoo hooyadii naas ku dudo ama caano yaro soo gado caanaha meel caano boode waa garanaysaa qasaacyeed ku jiro ka yimi carabtaa ka yimi lagasoo sameye wax laga soo sameeyaadan garanay ayaa lagu shubay saa lagu shubayaa marka qofkii dee korriinkiisa isuma dheeli tirna dhakhtar joogtaa ma arkaayo dhakhtar meeshii ma jiro waxaa laga yaabaa magaalooyinka waaweyn markaad timaadid garoowo oo kale hargeysa oo kale maad xoogaa dhakhtar yaroo dee baalkiya ilmaha yar haddaad maanta ugeyso saddex way yaqaane ilmahan gaas buu qabaaba ka waranayaan haddaad guriga o dhan u wada geysid hadaan cali adiga maanta ku geeyo gaas iyo tyfoid iyo iyo balaaya kugu sheeg waa saddex waxyaalood bay yaqaaneen weliga kuu sheegaan marka qof soo takhasusay ma leh qofkaad u tegeysa ma taqaana waa qof farmasi haysta dawadiisuu rabaa inuu gado ilmihii yaraa baad arkaysaa wuxuu soo siinayaa kan ha u qaad kan u qaad $100 buu ku gelinaya isagu suu lacag kuu gelin lahaa miyaa dawada qofka ilaa cuurkiisa ogaatay miyaa siin kartaa dawo iyagu waa u cuuriya ilmaha yar xala dhashay mid baa kuray caloosha xanuunaysa bal ilma yar keeno bahalalka weyn buu dhagsiina tan u qaad tan 4 xabo sii 5 irbadood ha yimaado ha 5 irbadood dawadiisa ugu mudaya wax allaal wax yihiinna garan maysid marka iyagaaba dee intay wax tari lahaayeen dhaktarka iyagaba sii halaaginaya marka warunta waa jirtaa de waxaana keenaysaa dee caafimaad darada keenaysaa iyo de qofkii wuxuu cunaa isku dheeli tirnaa ama vitamin ama wax kale ahaaday ma jirto ilmihii yara waxaad maqladay 6 bilood midabkaaga xoogaa imika waxaan ka dareemayaa inaad xoogaa soo madoobaatay inkastoo dad badan inaad daawanaya odhan doonaan kol buu caddaayaasi aan kula kaftamay dadka soomaaliya taga marka madoogaasatalo ma qoraxda ma caanaha geeda waa maxay sababta dowlaftida cuntada aan isu dheeli tirnay vitamino badan ma helisid lumber one bay ka tahay qoraxdoo kululo aad moodid in halka la keenay oo dee qoraxda aad u kulushahay iyo dee weatherka isbedelaya waxaa laga yaabaa imaan markii halka joogay hadda marka xagga ka ima ka caafimaad badnahay waayo wixii o dhan baa kaa dhacaya qashinkii baa kaa dhacaya midabkaagii baa noqonaya midab sax waxa weeye waxaanu ku noollahay waxa weeye markaan hadda ayaaba joogo de intaasaa la ekaanaya iyo baalkiisa iyo wixii waxaa laga yaba cuduro badan hadda maanta haddaan dhakhtarka u tago mu yihaha wax xagaad ka timi caafimaadkaagu marka waa iyada lafteed faa'iido badan basha ugu dambeysa ku weydiiya yaasino maadaama social media dadku imika sidaad sheegtay dadkana wada shaqa lahayn gacanta lagu wada hayo inolba telefoon daawanayo markaad tagtid soomaaliya adigoo kale markaad meelihii aada martay iyo magaalooyinka aada martay iyo baadiyihii aada tagtay dadku aqoon intay leeg bay ku lahayn yaasin ducaale waa kar wallaahi calayow dadkii horta waxa weeye saan kuu sheegay dee kanoo 4 la wada haystaa oo maanta hadda kanaynu dhigayno daawanaya sekin bay ku daawanaya markii wa u dhacaysa anigoo marmar aan ugu biyaa cali maanta hadduu iisoo dhacay cali waa ag fadhiya hadda oo iyagoo ku daawanaya somali american tv baa dhinacyada aan arkaya dadkii oo mugta wada haystaa anigu waxaan tegay magaalooyin badan baan tegay anigu de magaalada waaba iska caadiyo de iska daawanayaan waaba evel kona kasoo wareegtay waa lagu garanayaa waa lagu weji garanayaa waxay gu daran markaan aaday baadiyi
baadiyey geel la jooga la yidhi war aanan u raadsano. Markaasaan israacnayo guriga aqal Soomaali ahaa oo geelu xaggaa jooga baan u tagnay. Mise waxay weysitaan kan? Mid baa war ninkan ma garanaysa ka subxaan garan waayey waa Yasin Ducaali isagii cala xaraan shooga dhigaan haddaan daawanayo iyo baalku soo saaray. Marka waxaad arkaysaa dadkii waxa weeyaan waa hawiye koona iyo meel kasta aad martid hadda markan ma qaxay tago kale ana warkoob shaahi keen xalgeey miyey wariyasiin soo soo shaahi koob shaahi yar ka oranay ayay ka oranaya marka dadkii waxa weeyaan ilaa iyo waa switchna qana kan taxi la raaciyo xalgeey markan toban raaco and de sagaal kamid way garanayaan marka waxa weeyaan waa dadkii waxa weeyaan waa halkaas ka wada socdaan waa hagaag wad mahadsanta soo dhigo markale aad iyo aad baan Mr. Cali waa hagaag daawada barnaamijkaasi intaasi ayaan ku soo koobayaa waxaana uu ku sabsamay Yasin Ducaale oo maanta la soo gaaray ama soo galay gobolka Minnesota magaalada Minneapolis dalka Mareykanka isagoo ka soo nabad noqday waddankii hooyo wareysigaasi waxa uu ku sabsamay xaaladda guud ee dadka iyo dalka tan iyo kulankan dambe intayno barnaamijkan oo kale dib u kulmi doono daawadeel waa Cali Xaraare iyo Yasin Ducaale oo dhammaantiin midkii tagay sidaa iyo nabad gelyo